طبعا اللي سؤالي ugu dambeeya aan ku weydiinayo fanaan baad tahay toddobaadkana fanaanka ugu horeeya aan kulanaa tahay waayada fanaaniinta waxaa ku badnaa social media iyo khilaafaad dhexdooda ka taaganaa marmar ka qaarkood nabadoonno mid aan idinku noqono heshiiska aysan dhicin ka gaadhin aysan dhicin ka qaban sida loo heshiisiin lahaa fanaaniinta khilaafaadka ka dhexeeyo yacni sida loo heshiisiin lahaa in gud la sameeyo taas horta abaanid u tala abaanid xaliyaan waay marka laakiin horta fanaaniintoodu waa la waaye meel walba adduunka joogaan fanaan qabiil ma lahan yacni qofkii fanaan qabiil u rogane isagoo fanaan ah haduu qabiil usuu bedelo dee waxaan shegnaa fanka buu kugu jiroba waa mamnuuc unaga yahay oo qalad waaye fanaaniinta isku dhadhaganne dee hadda waxaan iska noqdeen bo yani horta niho waxa iska caadiyo social media wuxuu iska noqdeen bo waxaa iska soo geliyay laba qof waxbaan ka dhexin in qoorta la isu geliyo waxyaaba badan laakiin waxaan dhihi lahaa fanaaniinta meel walba ay joogaan uu ku heesiyo afka soomaaliga oo af soomaaliga u yahay mid bulshada soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya u yahay mana fiicnaan lahayd inuu noqdo afka soomaaliga ay ku heesiyaan mid ka madax banaanba dad gaar a ka madax banaan oo u yahay mid guuda u dhexeeya oo fanaanku wuxuu fanaan u yahay inta af soomaaliga ku hadasha yacni soomaali maxamed ayuu gaar u yahay ma garatay soomaaligiisii uu heesooyaa af soomaaliga ku heesaa marka ma la dhihi kara dee dad gaar aweysa dadka gaar aweysas luqadee ku heesaysaa adunka kaa ku heesa soomaali soo maa dadka u heesa siyaasiyiin waa soomaali soo maa ma af caruur maa kuhadlisaa mas af vajuna kuhadlisaa waa mahi mugta waxaa waaye luqada aad ku heesaysid dadka ku dhegeysana waa soomaali adigana soomaali la tahay marka waxaan ilaa khilaaf kala joojiyo fanka qabiil ma galo qofna uma xirna fanka iyo dhaqaatiirta wa xuduud ma lahan ambalas markay yad roonka sida usuu gala markana caadi waxa waaye waa xuduud ma lahan meesha rwaqtiga ruu kurmala gaadiga ambalaska ah sdhakhtarkii ugu horeeyo faraqaanale maxaa leeyay gal arrintan haa horoga ma diidi karo marka waxa waa dhakhaatiirta iyo baashi fankaba waa xuduud ma lahan iyo wariyaashankiiloweyaasha qaarkood xarishan waa mugtahay zaa'idaan adi eedeynaya sababto waxa waaye waxaa bilowdeen baryahan fanaaniinta meel bay joogaan ayaga ehel isku ah ayaa walaal isku ah ayaga qaraab isku ah inta caloosha ka bogtan waxaa leenahay kaabsul ha liqaan qalajiyo waaye allah caafiyo wax kaba dhihi karna ma lahan